soonqaad wanaagsan halkani waa ka yenen qodobada ugu doorka roon wararka habeen waxaa ka mid ah maraykanka oo sheegay in duqayn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen gobolka shabeellaha hoose ay ku direen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab dowladda kinya oo etoobiya ku cadaadinaysa inay ka laabato damaca kaga jira badda soomaaliya maxkamadda ciidamada jubbaland oorag ka tirsan al-shabaab ku xukuntay so, dil toogasho booliska u k oo xaqiijiya dil loo geystay wiil soomaali ah kadib markii lagu dhuftay tourrey iyo soomaalida ku nool dalkaasi oo walaac ka muujiyey qaramada midoobay oo degniin ka soo saartay soomaali badan oo xaaldo nololeed oo adag ku dareemaya gudaha soomaaliya akhbaaraadka dibaddan waxaa ugu waaweyn khasaaro ka dhashay duqeyn milatariga yuhuuddu ay ka geysteen bariga dalka lubnaan

africom waxay sheegtay in qiimeynta hordhaca ay muujineyso duqeyntan in lagu dilay sadex xubnood oo katirsana dagaalamayaasha al-shabaab iyadoo sidoo kale ay sheegtay in warbixinada hordhaca ay sheegayaan in dad rayad aanay waxba gaarin maalmihii udambeeyey diyaaradaha dagaalka saaiibada caalamiga ee taageera soomaaliya ayaa waday duqeymo y ka furinayaan qeybo kamia koonfurta iyo bartamaha soomaalia kuwaay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha a-shabaab waxaase jirta in duqeymaha qaar la sheegay in lagu bartilmaamysaday dad rayada walow arinta aan la xaqiijin karin dowlada kenya ayaa etoobiya ku cadaadinaysa inay ka laabato damaca kaga jira biyaha soomaaliya kadib markii heshiis ay la gaareen maamulka somalilan maslax abuukar xaaji ayaa soo waramay magaalada nairobi weli waxaa ka socda dadaallo xooggan oo la doonaya wafuudda ka kala socota soomaaliya iyo itoobiya in ay isku warfariistaan gudaha magaalada nairobi lana joojiyo xiisadda kasii daraysa marba marka ka dambeysa ee u dhexaysa soomaaliya iyo ethoobiya oo soo bilaabatay kowdii bisha janaayo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ay ku cadaadinayso dawladda ethoobiya wafdiga ka socda in ay dawladooda ku qasbaan sooqorista warqadda ay kaga laabanayso heshiiskii ay la gashay somalilan kadibna si rasmi a uu u furmi doono wada hadalka labada dhinac iyo in la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysku marsiinayo haddii dadaalada ay waddo dawladda kenya ay midho dhalaan micnaheedu waxay noqonaysaa in shirkan gogolxaar uu u noqon doono shirka foolkafoolah oo ay yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed laakiin wafdiga etoobiyaanka ayaa iyaguna weli halkooda taagan oo waxay leeyihiin haddii mar aan is-hor fariisano innaga iyo wafdiga soomaaliya ka socda waxaa qasab ah in dawladdeena durbadiiba ay soo qorto warqaddaasi lana soo geliyo warbaahinta dawladda etoobiya iyo baraha bulshada laakiin laguma kalsoonaan karo sheegashadaasi dowladda ethoobiya sababtoo ah wafdiga soomaaliya ka socda ayaa iyagu ku adkaysanaya warqadaas oo aysan arkin inaysan la fahiisan karin wafdiga ethoobiya ka socda madaxweynayaasha kinya iyo jabuuti ayaa kaalin weyn ka qaadanaya qabsoomida shirkan hase ahaatee maadaama dhinacyada weli ay ku kala dhegan yihiin qodobadii xasaasiga ahaa ee ay dawladahooda ku matalayeen waxaa muuqata inay adkaan doonto in si fudud wada hadalladan ay ku suurogalaan dawladda federaalka soomaaliya weli wax iska beddelay ma laha oo waxaa muuqata in dawladda federaalka soomaaliya hadalkii madaxweynaha ee ahaa in haddii etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay muuse biixi cabdi wax walba oo wadahadala caadi ay noqonayaan inay ku dhegan yihiin wafdiga dawladda federaalk soomaaliya tallaabadaas oo ay aaminsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed islamarkaana loo arko inay tahay mid sax ah dhowr maalmood ayay wafuuddan ku sugan yihiin magaalada nairobi hase ahaatee mar naba laguma guulaysan in ay soor fariistaan islamarkaana miiska wadahadalka ay ku wada hadlaan ethoobiya oo xaaladda ay ku xun tahay islamarkaana cadaadasyo gudaha iyo dibadda ahba kala kulantay heshiiskii muuse biixi cabdi ay la gashay kowda janaayor labadakun afariy labaatanka ayaa loo arkaa inay ku khasban tahay in ay heshiiskaasi ka laabato wadahadal toos aan ay la gasho dawladda federaalk soomaaliya haddii shirkan uu ka qabsoomo magaalada nairobi waxaa ugu weyn ee guusha laga gaari doono waxay tahay hadallada kicinta ah ee xanafta leh ee hogaamiyaasha labada dhinac warbaahinta ay isku marinayaan in la joojiyo islamarkaana wax kastaa qaab diblomaasiyadeed hoos loogu xaliyo waxaana macquul noqonaysa in magaalooyin ka tirsan afrika ama yurub ama maraykanka in ay wadahadallada intooda kale ka dhacaan dadka qaar ayaa rumaysan in igad iyo midowda afrika ay ka gaabiyeen qaboojinta xiisadan sababtuna ay tahay in etoobiya aan laga dhaadhicin karin in ay heshiiskaasi si rasmi a uga laabato inkastoo soomaaliya ay haysato inta badan taageerada caalamiga ah oo waddamada caalamka ay taageereen in soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo mideeda badeed ay xaq u leedahay etoobiyana xadgudub ay samaysay haddana waxaa muuqata dawladda ethoobiya in ay derbiyada madaxa ku garaacanayso oo ay kasoo hor jeedo in heshiiskii ay la gashay madaxweynaha somalilan markana booliiska magaalada yogsheeg ee dalka u k ayaa xaqiijiyey dil loo geystay wiilka soomaalia kaas oo ka dhacay magaalada shevel ee gobolkaasi booliiska ayaa magaca wiilka la dilay ku sheegay sacad calih waxaana korkiisa ka muuqday dhaawacyo tooriy ah sidai saraakiisha booliiska ay sheegeen dadka soomaaliyeed ayaa aada walaac kaga muujiyay dilkaasi loo geystay wiilka soomaaliga ah maadaama si argagax leh loo dilay marxuumka la dilay ayaa jirkiisa la jarjaray sida booliisku ay sheegeen in kastoo baaris ay bilaabeen saraakiisha ammaanka ee magaalada shevel aysan ku soo guulaysan inay soo qabtaan falkaasi ciddi ka dambeysay waxaana xusud mudan in dilkan uu dhacay sagaalka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegnayd subtidii lasoo dhaafay ee toddobaadkan maxkamadda ciidamada jubbaland ayaa shan ka tirsanaa dagaalmayaasha al-shabaab waxay ku xakuntay maanta dil togasho cabdimajiid cabaas caaden ayaa kismaayo ka soo waranay maxkamadda ciidamada dawlad goboleedka jubbaland ayaa maanta go-aan ka soo saartay shan xubnood oo lagu eedeeyay inay xiliirla leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo lagu kala eedeeyay inay falal dembiyeedyo markaasi ay xilligan kula jireen gacmaha lagu soo qabtay sida maxkamadu hore ee u caddeysay fadhigii maxkamadda ayaa maanta lagu soo saaray go'aan iyo weliba xukun lagu riday raggan shanta gaaraya kuwaas oo lagu wada xukumay adil toogasho ahi guud ahaan sida guddoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka jubbaland cabdulaahi maxamuud ibraahim uu ku dhawaaqay waxaana guud ahaan uu sidoo kale ashaaciyay dilalka iyo kiraalka eedeysanayaasha oo u sheegay in guud ahaanba ay maxkamadda horteeda horey uga qirteen inay ka tirsan yihiin kooxda dagaalamayaasha al-shabaab gudoomiyaha oo markaasi akhriyay qoraalka kasoo baxay maxkamadda ayaa guud ahaanba waxa uu xubin xubin u dul istaagay guud ahaan dilalka iyo weliba falalka lagu soo eedeeyay xubnahan iyo khiraalka ay maxkamadda ka horqirteen waxaana uu guud ahaanba mid mid u dul istaagay dembiyada kala duwan ee raggan lagu soo qabtay eedaysanyaashaas waa shan eedaysane oo ku eedaysan si guud fal dembiyeed ah inay al-shabaab yihiin sidoo kale inay ka qayb qaateen dilal madax jabis qaraxyo iyo dagaallo ummadda soomaaliyeed ee muslimka ah lagu minjixaabinayay maxkamadda cudamada qalabka sida jubbaland ee maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqaysaa xukunka shan eedaysane oo ku eedaysan shabaabnimo dembiga koowaad ay ka midaysan yihiin oo ah midka ugu weyn waa inay yihiin shabaab oo ah xarako ama koox la dagaalamaysa ummadda soomaaliyeed dagaal kula jirta iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo dadka caalamkaoo dhan ee eedeysnayaasha kale ah jaamac cali deeq cabdiraxmaan ina sucaado cali macallin toddobiiyo toban jir ku dhashay qallaafe kana tirsan al-shabaab iyo ka labaadoo ah mukhtaar barre cabdi xuseen ina kutubo ibraahim aadan labaatan jir ku dhashay manaas labada eedaysane oo labaduba ay ku eedaysan yihiin iyagoo dagaalamaya oo dowladda xabad ku ridaya in la qabtay waxay qiraal ka yihiin faldembiyeedka lagu soo eedeeyay sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay oo si cad ay gu heshay inay labadooduba ku jireen dagaalka ciidanka dowladdana la dagaalamayeen iyagoo dhaawacana la qabtay maxkamaddu iyadoo ka duulaysa

laga soo afjarayo ummadda soomaaliyeed maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay kordhisay falalka ay markaasi xilligan dadka horay loogu soo eedeeyey in ay xiri la leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab iyo guud ahaan kuwaas oo xabsiyada magaalada kismaayo ah xilligan ah ku xiran cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo qaramada midoobe ayaa degniin ka soo saartay soomaali badan oo la sheegay in gaajo ay ku wajahayaan gudaha dalkeenna mar kale maslax bukar xaaji hay-adda u n oja ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dad ka badan shan milyan oo ruux oo soomaaliyeed ay xilligan xaalad gaajo ah wajahayaan ayna raadinayso dhaqaale dadkan lagu gaarsiiyo gargaar degdeg ah madax ku-xigeenka hay-adda u n oja j masuma gabadha lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadashay sheegtayna in ay walaac xoogan ka qabto xaalado adag oo xilligan ka jira koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dad badanna ay wajahayaan xaalad nololeed xili lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan warbixinta ka soo baxday un oja ayay ku sheegtay inay tahay mid muujinaysa dadkii abaaraha la daaladhacayay ee fatahaadaha iyo aroobabka ay ugu darsoomeen in hadda ay wajahayaan xaalad kale oo adag oo arrimahaasi laga dhaxlay islamarkaana ay iminka qhiyaasayaan shan dhibic laba milyan oo ruux oo soomaaliyeed in iminka xaalad halis ah oo gaajo ay ku jiraan iyaga oo weydiistay hay-adaha caalamiga ah ee qaramada midoobey in dhaqaale deg dega ay u baahan yihiin oo malaayiin dollar ah si dadkan loogu gargaaro unog ayaa shaaca ka qaaday in dad badan oo beeraley iyo xoololey ahaa oo xoolahooda iyo beerahooda ku waayay abaarihii iyo daadadkii ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya in hadda ay barakac ku yihiin gudaha magaalooyin aysan horay ugu noolaan jirin isla markaana ay la qabsan laayihiin xaaladda nololeed ee magaalooyinkaasi maadaama xeryo barakac ay ku jiraanna intooda badan aysan heli karin wax ay maalinkii cunaan taasna waxay keenaysaa ayaa la yidhi haddii xaaladdan lagu sii eegto in ay xaalad nafaqdarri ah wajahaan hooyooyinka uurka leh iyo weliba carruurta halka sidoo kale la sheegay dadka waayeelka ah inay u nogol yihiin gaajadan tirada badan in xaalad halisa ay wajahaan hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa dhowr jeer oo horey arintan digniin ka soo saaray hase haatee un oca ayaa ka mid a hay-adahaasi samafalka iyaguna ka shaqeeya xuquuqda aadanahana aadka u ilaaliya ee xilligan walaaca ka qaba in inka badan shan milyan oo qof oo soomaali ah xaalad gaajo ah ay dhexda ka taagan yihiin hya warka habenimo wuidika imnaahabakada wararkakulmiymarkaan ahbaraadkadibada

إسرائيل يا سيدو كل الدقي ما يكفي لسي مجال ذا بالبيك إسرائيلتي وعي كود شيء شر حلك أي دت كلنا أي كود أوعمين مجال بالبيك أي حرن وها كوحدة حزب الله ودجال أدك كل جرا إسرائيل تاني يوم مركي وبلودي دجال كقصة بشي أكتوبر السنة كيلا صودافي لقيسي الوركابينو وأنا جنتها